والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية قدوميها قولها شعبك قدوميها أقل كسر رئيس الوزراء كحيينك مدحوين ياشا دولة حبناها كا دولة فدرالك الصومالية مدحوين ياشي هوري الضلكة رئيس الوزراء ياشي هوري الضلكة قدوميها قبل كبنادر أهنا الدوق مقالة مقدشو وزير رذا حل دبان نضا علماء الدين هوينكا ورد بلشاد رايتكا بيش عالمكا يقودهان شعبك الصوماليات ميلك استوية جوغان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب مدني علي مروين مانتو اي تاريخ دو تهي تدبي لباتنك مي لبادو كوني كو لباتنك وامالين وين حقيق دي او تاريخ اه بال دهب اهنا كجلي دونتا جدي سعودكا دولة نمدى الصوماليات كدب دور مالمود او دولة فدرال كي دولة حبناها كاة ايو قبل كبنادر اي مقالة مقدوشة او السعودين وضا هذا الله كد عي جوي مسؤوليات تنازل ايو اسقنعين كد يهان تهي وحان او قدام بينتي انقو تحقلين اينا دنت قود اي الدالك اي الدادك كوكو ليساني ان حل ايو هشيس لغو بدا قنعسان يهي لغو قارو أرماها مدمدوغا كجيري دروشوين كدالك يدو لغا دولة يوهشيسكي تضبي طبانك سبتمبر لبادو كوني لباتنك وهاقا يهي هنانك دروشوين كدالك لانا تحقلين ايو سوجيدين تي قدiga فرسما اي بايدابو وحا لغوهشيي قضبادي لغو كالي أركتي دوانا سيدا أرين تاقادو hannaanka doorashada kuraasta Soomaaliland turhan bixinta qab dhismeedka gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka waxa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaadii iyo wada shaqeyntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland Koonfur Galbeed Jubaland Hirshabelle Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kuwaas oo xaqiiqdii muujiyay tanaasul dulqaad iyo xilkasnimo taas oo inoo fududeysay in aan waqti kooban xal uga gaarno arrimihii la isku haystay waxa mahad ballaaran u jeedinayaa مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدني محمد عبد الله محمد فرماجو ورنتي دادالكي اوغليه هنانك دورشوينك دالك ايو تنازلكي او سمييي او هرساد او نغضي هشيسك مانتا آن او دبال دغينو سيدو كالي وحاب بغادين اي امان مدن مدنياش بارلمانك فدرالك الصومالية ايو قدون كودو او كالين وين kulaha in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17 Sebtembar ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka mudanayaal iyo marwooyin sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay waxa aniga iyo xukuumadeeda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaamino si cadaalad ah daafurnaan xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin in la insha Allah haduu Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu raali ka noqdo iyadoo aan ka amba qaadayno heshiiskii 17 Sebtembar waxa mas'uuliyadii naga saaran tahay aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee dhamaantood in aan xaqiijino in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta arintaas aad ay muhiim ugu tahay waxaan maamul goboleedadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkii iyo garbistaagii adkeynta xasiloonida iyo dowladnimada
aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas'uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka. Waxaan marna la iloobi karin dardaarankiinnii haddaatiin shacabka Soomaaliyeed iyo ducooyinkiinnii niyadda ahaa ee aad sida joogtada ah iila wadaagayseen, kuwaas oo runtii dhaliyey guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran. Aniga oo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafinno, quluubta isku furno, niyad wanaagna la imaano. Marka aniga waxaan idinka codsanayaa inaad cafisaan. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas'uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Sidoo kale beesha caalamka waxaan uga mahadcelinayaa kaalintoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed anigoo ka codsanaya taageerada farsamo, siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka. Ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta hortayda yaallaan. Midna ogaada soo dhowaada markaa idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhowaada. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka.